yaay waxaan weydiisanaynaa midaan dilin lahayn oo duufaan lahayn yaay waxaan weydiisanaynaa duruufta adagayna maanta ku jirto iyo dihaalkayna haystaa roob inaga dejiya oo ina qaboojiya oo dhulka doogina uga soo saara marka sida oo kale loo soo baxay beryada ilaahay la muujinaayo waa in dadka iscafiyaan cafiya muse aadax qalbiga isku qabtaa dhammaantii iscafiya ilaahay wuu isku keen eegayaa isaguna wuuna eegayaa ilaahay duruurta dhexdeenna iyo waxa aynu galnay iyo waxa aynu samaynayno iyo wixii layna faray aynu ka baylayno waxaan inagu dacaaya waa waxaynu inoo keensanay dembidhaafkii toobadkeenka ilaahayna wuu inoo furan yahay ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga kor qaado kuurka iyo dhibaatada ay afiga ay haystaa maanta somalilan gobolada bariga iyo somalilanteedii kaleba abaarta iyo dhinta adag baa ka jirta waxa weeyaan abaar soo noqnoqotay waxa weeyaan mid dadkii dunyadii maanta ay meel halisa marayso dadkiinu ku mitidaynaa dadkii inagu gurmanaa la doonayaa inaynu isu gurmanaa la rabaa war dhexdeenna wixii suufka ku xidhan aynu isu furo aynu maanta ninkii qof qaday wax siin karaya iyo kii qoys wax siin karayaba iyo inaan waxba la hadhine aynu waxaynahayno bixinno intayna saaka halka isugu timi oo min hal doolar bixisaa maanta waxay u gurmanaysaa habadii u qaadaysaa ama cunto gaarsiinaysaa walaalaheenna muslimka ay tabaalaysaan halkan ilinka markaynu ka soo galnay saakaynu sanduuqyeynin hadday u dhigi lahayd oo qof waliba wuxuu jeebka ayo bal ku sii rido wax weynoo inaan facay noqon lahay iminkana gudidii abaaraha taakulaynta iyo gurmadka abaaraha gobolka ka jirta qof walooba maanta quruurta iyo dareenka fiican aynu halkan unla nimi ilaahayga ku darinay aynu jeebkina gacanta gelino aynu dadkeenaa masaakiinta waxaynu gaadhsiin karayn aynu gaadhsiino runtii daranka oo dhami maanta gurmad buu ku jiraa xukuumadda axmed maxamed maxamuud siraayana madaxweyne waa mas-uulkii ugu sarreeyey uu ka soo baxay xafiiskii shaqooyinka oo dhan waa la hakiyey wax kale ma aha annaguna waxaan u soconnaa halkan idin ku nimi waa inaynu dareenka abaarta aynu wadaagno inaynu siin isugu kormeer lahayn isugu dhiirigelinno madaxweynena gobollada bari buu kormeer ku marayaa xaaladda abaartu u socdaa wixii uu dadka gaadhsiin karaayo iyo wixii aynu hayno dhexdeenna u kala qaadi karaynaa loo socdaa waxaynu ilaahay weydiisanaynaa ilaahay inuu naxariistiisa ina siiyo ilaahay inuu roob nabadii caanaqaba inoo shubo ilaahay inuu roob nabadii caanaqaba inoo shubo ilaahay inuu roob nabadii caanaqaba inoo shubo aynu isu naxariisanno aynu dib isugu noqonno aynu ka tanaasulno waxaynu shala ku jiro maanta quluubteenna iyo qalbiyadeenna aynu isu soo jeedino ilaahay beerkeenna buraada isu mariyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullah